السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا خيرتها شرفت له كل مناسن صد وهذا حبين وعن أول سن وكود لوليو أو أه مالك حر مرة إقالة الصومالية وحين لين هاي لما مد الصوماليات حنبليو ما دام إنه كنا لون إنه نبت كلي برارة أنا كسر كده نحليه كم يستها إن إنجليز كتاليانجا فرنسيس كا إنتبه يا برتغيس كسي هري markii intaasii aan ka soo aan ka nimaadno maanta waxa idin wadnaa xog ku saabsan qaabka tuugada ay mataqanaan ay wax u dhacaan waliba magaalada Muqdisho Nairobi South Africa intaba meesha noqon lahayd meel kasta oo Soomaalida ay joogto iyo hawka ay adeegsadaan iyo marxiliyada ay fursada mataqanaan ay u helaan balse intaas oo wax ka horreeyo hadii aad ku cusubtay channelka subscribe saaro hadii aadna joogteen waad ku mahadsantahay sida wanaagsan ee markasta noo socoto balse hal codsiba waha oo kaasi inaan sameyno ah ina si shirkad kale sahlan laakiin asartan muqaalka hadii intaas aan ogeyn maanno waxaan arkaynay aan baraha bulshada ee xariida maanta ku jiray ee wiilal yar yar ee kuwaasi oo dhac u geysanayo ee dukaan weyn oo lagu gado ee taleefannada kooda uu qarisan waliba waan arkaynay marka ee dukaankii bay mataan iska soo galeen iyagoo biskoorad wato waliba raggaasi biskoorad wato waxaad garan kartaa in aysan gaaja isa u geeyeen lacag doon ee ma taqana ee ahaayeen dukaankii soo galeen hal wiil baa dukaankii loogu imaaday kadib iskoolada wax laga saaray waa la jiifiyay kadibna waxay ka qaateen wax alle iyo wixii ay gacanta ay ku qabsan kareen waan iska hulaldeen marka taasi oo weli sabab u ah shaqo la'aanta ba'an ee inta badan dhalinyarada ma taqana ee reer Muqdisho ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ma taqana soo wajahday kamid tahay in ay ku kacaan waxyaabo ma taqana ee burcad badeed ee burcad tuugo iyo wixii lamid ah adii akhlaaq xumo lagu tilmaamo iyo ma taqaan ay qayb ka tahay marka adiga laftaada marka aad fikirto marka qaar waad yaali kartaa dukaanka intaas la eg in arkaynay bay xadiisa alaabta taalle qaaligeeda dhowd arkay in haddana uu joogay hal inan oo keliya bal adiga laftaada qiyaas marka xataa haddii ay laba ahaan lahaayeen oo tuugada usoo geli lahaayeen keliya dukaanku waxa ku xirnaa wuxuu waa CC camera ama kaamirooyinka qarsoon ku xirnaa kuwaasi oo duway dhammaan ficilada iyo wixii meesha ka dhacay marka waxa keliya ka maqnaa wuxuu ahaa laba shay labadaas shay oo kale ah in maadaama dukaankaasi uu dukaan weyn u yahay alaab qaalina lagu gadayo in shaqaalaha la kordhiyo oo dhowr qof lagu daro haddaan la awoodin oo muxuu ahaa shaqaalaha la bixin karin in la sameeyo hal qof oo mataqaanay control room inti loo sameeyo ilaalinayo kaamirada iyada iyo waxa ay dubaysay dhaqdhaqaaqeeda kaasi oo suurtagalna u ah marka iyada in uu qofki markii uu arko nimankan ay week episode ay ku qabteen in uu xarunta booliska u dhow ama uu waco mukiilaha ama uu waco dadka dariskiisa ah si ay mataqaana u soo gurmadaan raggaana mataqaana gacanta loogu dhigo intii midna ma dhabay haddii inta aysan dhicin waxaa kaloo iyadana mataqaana la sameyn karin amaba la sameeyaa in taleefanka mataqaana aad ku xirato muxuu ahaa kaamirada aad kala socoto halkaasi marka aad ka aragtaan haddii aad ka maqanta adiga dukaanka aada joogin marka iyada ah aad wacata dad marka iyadana mataqaana si degdeg ah mataqaana lagu qabto intii mataqaana ma dhicin kow lama sameyn qol u gooni ah oo lagu kontrool muxuu ahaa kaamirada lama sameyn taleefanka lagalama socorin intay iska soo galeen nimankii bisoorad ku qabteen mise xarraga leh iyagoo iska dhaashoona iska baxeen qurux badan ood moodo inaysan waxba dhicin waxbaba sameynin iyo mataqaana ayay tageen waa waxyaabaha nasiib darrada ee inta badan mataqaanay na haysta iyo mataqaanay ka mid tahay marka mana aha xaqiiqatan dhacii ugu horreeyey ee zobe laga sameeyo ama laga sameeyo magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ee joogtay ayaa mataqaanay laga sameeyaa weliba arrimahan inta badan waxay aad mataqaanay ugu badnaayeen South Africa oo Soomaalidu in badan dhibaato lagu geysan jiray markay arkeen xadka dhibaatada loo geysanay inta ay leeg tahayn ay sameeyeen markii dambe in ay kaamirooyin ay ku xiraan muxuu dukaamaha ina kala socdaan dhaqdhaqaaqa iyo dadka mataqaanay ee tuugada ah marka ay soo weerarayaan weliba taasoo wax badan uga suurta gashay inkastoo habacsanaan badan dhanka lafteeda ay ka jirtay oo ah dhanka booliska inkastoo booliska South Africa isaga iska dhib badnaa oo iyaga laftooda booliska iyo tuugadu marka weliba waxaad garan kartaa wada shaqaynta ay leeyihiin yaa waxay ku tusinaysaa in markii tuugadii ay kuusoo dhacdo oo maxaa qof bannaanka joogo ama meel kale joogo uu waco oo booliska ay imaadaan imaanshahooda waxay ku imaanayaan marka iyada ah inay hoon soo yeeriyaan igoole iyo soo baxayaan qofkii booliska marka qofkii tuugaha xaggaas iskiisaayay bannaanka
بسواد ميل بسك جنايا ما بقى حبة دبيلي يكي وحسمي مركي تي إيه دعوة مركا بولسكي عديك لفت عديه مركو هندري مركا أديكو سوقي دكان كعديه باري أديكو بسواد كعباري قيلي مركا رفعت كاسف ما تغنى يا سماردو يا ما تغنى يا لمرين شري هذي أكسو تكنو إن حفظ إسلي ما اللي ويد لفت هذا وانكه هذا إذا لفت مثلا لا فرب بدن الصمام اللوج السنوي يا ما تغنى يا شري ما كده عاس إستجنا فيري إنير الله عاس يجي فرب بدن لوج بدادين كري يا ما تغنى يا لسمينين ما هذا وتم بينهم بسوقة العقل وهم بليان يكون سوقة الموت ما كاسو صرح على مجالد مركو بنجي كسو قاضي نتطب لسه عدي أو ما تغنى إلى السنوي أو لسه عدي حالات ديسة ما هو سأصعد غاي موتك على صدوب الدقي ولا صدوب أرضي حلك وكل دقي ما هو سأود دقي يا بسواد الوقت طي اللي يركن وحاهس فيري العقدة إذا حتى بفكر مية أودي وإنه ترانسفا كله بنك كله وكوريتشي العقدة سمية أودي مرك وقاري العقد أنت أصلك إن بود كراسكري ما تخلين توقعته وما تخلينش كسي العقد دور ده أقولش هاي إن مش أدون تأدي جيسة العقدة الأمان يسيف إكو تكتو لا ما صمينا يو balse waxa la sameynayaa qaras ka turima oo ah way ku badbaadi oo wad geyn kartaa maanta aad geysay bir aad geysay birdi waxa la kulmi ma garanaysid marka adigii ba ma taqaanay gacantaada ma taqaanay isku dilay marka waxyaabaha Soomaalidu inta badan ay sameeyaan ee qaras ka turimada iyo ma taqaanay qayb iyo arintan ayda ma taqaanay ka tahay marka waxaan siinayaa talaguud dadka dukaamaha iska leh iyo guud ahaan dhalinyarada shaqalaanta ah iyo inta aan sameeyay ficilada tuuganimada iyo burcada intaba waxaan siinayaa marka uu horeeyso dadka beecsharada iskala iyo dukaamaha marka uu hore in ma taqanay markasta ay ku dadaalaan amaankooda iyo in ma taqanay hantidooda qaab kasto ay ku badbaadi karto ay sameeyaan ee qaska turmada ay iska ilaaliyaan mid kalena waxaan kula dardaarmayaa in dhalinyarada inta ay shaqaaleen karaan in ay shaqaaleeyaan gumaysigana ka daayaan dadka badan dadka Soomaali inta badan markii qofka uu in yar ahantay uu helo inta badan wuxuu xog saari dadka u shaqeeyay inuu gumeysto soo asaga doon inuu ka yeelo si asaga ma taqaan wax la qurux badan kariye in la sameeyo inuu doono taasina ma taqaan ma anfaceyso waayo dhalinyar badan waxa arkaysa shaqaale ah in haddana ayaga iyo ninkii u shaqeeyeen cadawnimada dhaxta lama ka aragto waad yaabaysa waa Israa'iil iyo Falastiin aad bay u kala fog yihiin maxay yeelay isaga markasta wuxuu ku cadaadinayaa sida asaga uu rabo in matana uu sameeyo wuxuu ku tuumayaa markasta inay sameeyaan wax dhac wuxuu ku tuumayaa markasta inay matana ay dareen baa ay sameeyaan xataa ku qaar intay ku xirteen kaamiro iyo arkayo waxa meesha ka jiro iyo haddana markasta batuhun iyo baa uu iska dhamaaneen iyo shaki taasi oo matqanaay marka kala fogaysay in dadkii hantida lahaa iyo dadkii matqanaay shaqala ahaa in ay aad u kala fogaadaan waa dhibaatooyinka inta badan jiro iyo kamid tahay oo xataa hadii dukaanka asaga la soo weeraro wiilkan asaga ee maanta naftiisa uu u huri lahaa uu san sameeyneen maxay yeelay diimeel lagu adibi habeenay maalin lagu hanjabay oo dhibaato loo geysanay ma uu difaaci karo marka hadii laakiin uu saaxiib la ahan lahaa ninka uu shaqeeyay iyo asaga ay saaxiib ahan lahaayeen isaga laftiisa nafurnimo sameyn lahaayo meesha ay ku minti lahaa lacagtaasna uu badbaadin lahaa laakiin ma dhicin mid kale waxaan ka codsanayaa ayaga dhalinyarada in wax alle waxay shaqo ay raadin karaan in ma taqaan ay sameystaan oo iyaga u gooni ah hadii ma taqaan ay helayaan hadii ay heli karin deen iska dulqaataan intii ma taqaan ilaahay farash khayr qabo oo ga fooyo daawadayaal intaas aan ku soo koobayaa barnaamijkan mid ka mid ah kulmiina badkeliyo.